مركب مالنتي لانسحيني رجع قاركود وحيل هاين والله إن أنا لانسحيني أن كورم لهلين أن لسوق قارين أو كتاب مرينين مقت سامان كره لا بقول يا دوري أف كنتن حل ديوان بامحوها يا عدي وتاريخ ده مركب رسم وح كستوى بلنقات هم نقطة سدو دانو بلنقات أنا أقول مالك غيري مقدس الشر أكو قبتن حل ديوان سديت أن كرق ضعف أي أو شيء إن أنا لكيني كرنا أغلقات هبين كين إن مدعتوية دي هوتيل ده كله ولا قلك كل ما يقبل بلنقات دي لو سمي وح كستوى هم نقطة يا أنت أرنت نتاج أنت هاي maamulka ka jiray oo ka shaqeynayo fulinta damaca Ethiopia oo ka shaqeynayo wax wada hadal oo socon kara ma jiraa marka in shaqadii weyneyd laga fariistay oo marka ku xigeen uu moogtahay la iska moogtahay muxuu aha la laazimay oo moogtahay ay dhaqan noqotay oo halka la joogo la isku ilaaliyo horta wax weeyaan meel la sii joogi karo ma waxa laga rabaa siyaasiinta waqooyi halkan gobolada waqooyi ka soo jeeda ama diro in ama ma diro dhanba ay u hawl galaan sidii loo keeni lahaa muxuu ahaa goboladii waqooyi loo keenay dalka midnimadiisana laga wadax labaanay saasoo ugu guda jiray muxuu ugu dhex jiray ma jirto qof wax lagu bixiyaa way aragtay xildhibaano wasiirro wasiir ku xigeen loo balan qaaday ma jirto dadku xildhibaano oo dhan waxay leeyihiin damac bay leeyihiin waana kulaha damac bay leeyihiin qofku yaa soomaan garan hadii hebel ka tago aniga ku xigaya haduu hebel muxuu ahaa buuxo anaa joog ama imanaya kulli mid unbaa joogaya mugta mid kamid xildhibaano la yiri akoonadiina soo diraa jiray ma jirto waxaas وحازولن مجرى حلبان ندى وحاي شيغان ان مقام كي يولاس كي اولا هاكو هين كو بعد باش ادر هوس اولاي وماركو تاس انا موكتا هاي منصب كلفتي سابا واركبا انو منصب ديري ايسكوسي محوها ما عاد ايسكوسي دبر جبي سواهين وحالا غربي موكتا حلبان ندى وقايلي موكتا دوني وحالا غربا مدى ديجن هادي ودى جركو ايمن ويان midow ku iman waayaan waxay noqon doontaa inuu muxuu ahaa cid walba gobolkiisa iyo dhulkiisa u taliso ani markaa waxay saarmayaan awdal state iyo ka sheekeeyo oo state federaalkii soomaaliyeed ka mid ah inaan muxuu ahaa ka shaqeeyo sidii uu federaalka uga mid ahaa hal shilin oo lagu bixiyey aba yaraatee ma jiro cid dul lagu siiyey ma jirto ha soo helaan oo ha yidhaahdaan xildhibaanadaasa waxaa la siiyey ha soo yidhaahdaan beentood way waxaas سومان غير وشيء كله هاتي لو بحية يدون هبيرات عدنا وحبل السينين سومان غير أي ساس وعن سحيم وي بسم الله الرحمن الرحيم مركور علي وانك سلام يا بعد تي في جين تنا دعوانا يسبع أدبان وسلام يا وسلام أنتي إن دمانتين رنتي ده وحي هي ده رنت عسي ساد الله سعطا ومحوها سنة قبل ودي وحنا لك كوسدي إنكستو مر البضم بوا كهريب وأبي أحمد آدو الشيء جاي إنه محوها يي دون إنه بطقعته لكن هذا واحد نقطة في الجيش السدي وين المركي بشي معها جنوري كودي دي وصنتكو إن معها بلوجيس تعسوا أح إن معها هي معمول كسومالي لأنك كتل هي ما تحضوا مصبيحي يو أبي أحمد سين دلا أنا وقرس كتورنما إن هالشيء سكو قارين معها إن يبدأ سومالي أنا أي بحيان ويتوب يلا سيو يدونا معها هي لو عرب لا لا دي سانس لهاي إن معها هي اعتراف لسيو iyo inay moogtahay Muuse Biixi markuu waxaas oo dhan ee moogtahay uu dalkii iibiyay oo wareerkaas galiyay inuu ka cabsaday shacabiga inuu weydiin doono maxaad ku bedelatay oo markaa uu dhahdo waxaan ku bedeshay muxuu ahaayey ictiraaf baan ku bedeshay ictiraaf aqoonsi baad helaysaan arrinta aqoonsigu ka daba tuur bay ahayd sidii shirki jaraa'idba Muuse Biixi keligii baa sheegay xitaa Itoobiya maysan sheegin Itoobiyana muddo yaroo gaaban waxay soo saartay inay ka fiirsanayso ee qiimeyn ku sameyni doonto markii ay muxuu ahaa waxyaabaha kale ay ku heshiiyeen taa ugu muhiimsan waxay ahayd in dhul soomaaliyeed la bixiyo oo bad soomaaliyeed Itoobiya si muxuu ahaayey bilaasha muxuu ahaayey lagu siiyo iyadoon ummadii lahaydna cidina wax ka weydiin shacabigii soomaaliyeed aan laga wargelinin si habeenuun muxuu ahaayey aan babarayn subax lagu soo tooso oo qalinka lagu duugo muxuu ahaayey bad soomaaliyeed baan bixiyey waxaanay qof soomaali oo bixin karaa uusan jirin madaxweynaha ahaado ama meeshuu doonaha ka taagnaadee ee hantida soomaaliyeed ee ummadda soomaaliyeed uda leedahay cid bixin karta iyadoo aysan jirin arrintaasi muddo soo socotay dowladdu dagaal weyn bay ka gashay diblomaasiyadeed oo soo xidhay soona afjartay muxuu arrintii ahayd inay soomaaliland baan ictiraafay oo aqoonsanahay oo wax ka raadinaya arrinta way soo afjartay waaye xildhibaane waxaa soo hadal qaaday in cid bixin karta aysan jirin badda kirada la kireeyey dowladda madaxweyne xasan waxa uu sheegay in waxa
قالت كدعي وسن هين إتو بي إني سن بدء بهن كريم بدء إني أباهتو لك لكريستو هجيسي لقلو وحرارك عالمي كي دبلوماسية دا ودمدان هذا درسك لكن ودد أمر تاقل دان سومالي لانا وحي تيري مدحوين حسن لولكو إن لبحيو بدا سومالي إن لبحيو رالي يكيه لكن وحا وكحما هذي إنو إساق بحيو يور ما أرنتو ساسماها أرنتو وحا وموغتا أجنين با موقتها بيرلي oo moogtahay muxuu ahaay khudaar badan iyo miro fiican ka baxayaan inaad miraha jiclaatay waa mid meesha ku jirta oo tiraado mirahaas aan wax ka raba qaabka aad ku heli kartaan adduunka inaad moogtahay xoog ku qaadato oo aad iska boobto inaad tuugaysato oo muxuu ahaay soo xaddo iyo inaad iibsato oo kala heshiiso moogtahay cid iska leh saddexda arrimood unbaa suuragal ku furan marka hadii aad moogtahay iska jeclaato tiraado mirahaasaan rabaa waxay u baahan tahay inaad dariiqa saxdi wuxuu yahay wuxuu isaguna raalli ku yahay ka beeraleydina inuu iibsho uu rabaa oo suuqa geeyo adiguna inaad gadataad rabtaa wax kale ganacsi waa noqon karaa adduunka dowlado fara badan baan bad lahayn oo ugandaan bad lahayn oo ruwandaan bad lahayn waxay haystaana ma jiraan madeecadooda waxay kala soo degaan tanzania iyo kenya kala soo degaan طرق يصح هو موقت وناكسن وسيرفيس كوكا اسكا بحيان بينا كو يمادان لكن هذا ترى هذا بد دا سانش على هذا مركا وانا يشا هذا ترى هذا كبر وانا بيرت هذا كوكا بسوء بيرت ها مرح بدن لانش على هذا وانا يشا بركيد وانا يشا مركا هرينت نوع عاسو كلا اموغتا هاي لوجيكا موقتا هاي موها يي انترناشنال كي يو موقتا هاي عقل كسليم كي هاكسن ايه تا ايه كوري مانيسا من والا نون موقتا وحسان جعلا ده واينا يشو دساس لغو ما يشو حلبان دكتور علمي هذا الله كل كلول باهو دي لسكو مرينا يا واني صوماليا يو صومالي لان وحي امو قانيسا ان لسيك الفوغان ايو مال انت هجيس كلا صحيحة يا مال انكو ريسينا جبوتيا لجوغي او شركيا السعودي اذينك حلبان ندا متلا دتك يو صومالي لان قبل ادا وقوي ما حد عن أنت كخبرتين إن عاد وربعين تكهذا الشان أو دلع عيسان هذا الله كل كل هود اللي اسكون مريو أو كلفوجاش السير علينا إياه ما هي ما حد كله طلب قادم أنت أنا علي تاسو قلنا وحن كدري موقتها هي وحن ربينا كدره ما أنت يتوبيا وحن كده حجر تامحوها هرجيسة يو دولكي شلي وحن جيسة اللي دوري اللي بعدين جاري وعيدا مديدا أي ملوك هي جيسة daraasad bay ku sameeyneysaa muxuu ahaay meeshii ciidamada la dejin lahaa iyo waxa dhan bay moogtay daraasad ku sameeyneysaa oo dadkii u diyaar garoobeen hadda inay muxuu ahaa difaacooga ay galaan haddaan ku jirnaa xaalad dagaal ku jirnaa waxa aad ula yaabanahay marka iyadoo dalku noocaas ku jiro Ethiopia damaceegee kaga dhabaynayso inay moogtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama halkan ha joogaan ama moogtay gudahaba ha joogaane aanay shidaba ku haynin arintaas Ethiopia oo dhul qaadanaysa oo bad Soomaaliyeed boobaysa inay muxuu ahaa sidii no man's land dhul aanay cidi lahayn ay muxuu ahaa ay iska qaadanayso oo moogtay free ah yaad moogtay moodaa inay moogtay careless ka yihiin kuwa halkaa joogay siyaasiyiinta ka ahay muxuu ahaa ayay dadka u dhashay halkaa joogaana in badan oo ka mid ah in ka dhidhiyaysa waa jira in badan oo ka mid ah waxay u arkaan moogtay inay muxuu ahaa ay sidaas wanaag ku helayaan ama sidaa xurriyad ku helayaan ma arkaan inay gumeysi gacanta u galeen oo dhulkoogiina la beeshay kuwa halkan jooga iyaguna waxay u joogeen waa aasaaska waxay ahayd midnimada ahayd midnimada qaranka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan xafiisyada halkan la jooga inay iyagu day and night habeen iyo dharaar ka shaqeeyaan sidii midnimada loo soo celin lahaa sidii tooshka loogu iftiimin lahaa cadowgaasi ku soo duulay dalkii muxuu ahaa Soomaaliland si caqligaas muxuu ahaa runtii maanka guracan ee Muuse Biixi ee iibinaya cimrigaasi isagoo jooga haddana dhulkiisii Soomaaliyeed iibinaya sidaana la ictiraaf baan ku raadinayaa laakiin gunnimo iyo gumeysi gelinaya sidii looga qaban lahaa kama hadlaan marka aan waxaan isla aanu canaan baan u soo jeedinayaa runtii siyaasiyiinta iyada halkan joogtaay saameyn baa lagu yeelan karaa dhulkii oo aanu ka nimno dadkeegii ummadeedii iyo kan ka dhalanay baa jooga inay iyaguna ay moogtahay muxuu ahaa sameeyaan dadaal dadkaana lagu kiciyo halkana lagu abaabulo soomaan garan ma muuqdo muxuu ahaa xajmiga ay dhibtu leedahay dareen u dhigmaay runtii ma jiro taasina dhaliil weyn ayay runtii muxuu ahaay tahay doctor cilmi oo tabashay qaban reer waqooyiga soo adigana qayb aad ka tahay kulli mataladoodu wada hadalladana muddo dheer ay soo socdeen ma kula muuqataa midan inay wiiqayso istaabjadii ama tallaabooyinkii wada hadallada loo soo qaaday in dib loogu noqon doono ma kula tahay
waxaan maleynayaa inta arintani taagan tahay ee maamulka jiraay uu ka shaqeynayo fulinta damaca Ethiopia uu ka shaqeynayo wax wada hadal oo socon kara ma jiraan wax wada hadal oo Soomaaliland lala sameyn karaana maamulka halka jira ka taliya lala sameyn karaana ma jiro maxaa yeelay daarin ka weyn buu sameeyay nin qar iska tuuray oo dalkii Soomaaliyeed ba gumeysi gacan u gelinaya wada hadal lala sameyn kareen dalka laga joojiyo oo maxaa gacanta laga qabto mooyaane muxuu ahaay ma jiro muxuu ahaay wada kale oo muxuu ahaay loo maraa oo walaalow lagu yiraahdaa waa maasan tahay waxaan ogeyn arintii ka dhacday sool iyo sanaag dhiig fara badan baa daatay dadkiina waan ogeyn tallaabadii ay qaadeen deegaankaas dhowaan waxaan ognahay awdal waxa ka soconaya xildhibaan kasoo jeeda halkaa dhaliilo fara badan xukuumadda muuse biix u jeedinayayna in la yiri xasaanadii xildhibaannimaa lagala noqonayaa muuse biix Soomaaliland xaguu ku wadaa muuse biixi waruntii waa dee waxaa la yidhi cimri tegay ceeb laguma sagootiyo waa nin waayeela weeye isaga iyo saaxiibadii kaahin iyo gruubkii calan casdiye muxuu ahaay waan soo halgeennay lahaa waxay mugtaa ku khaatumaysanayaan iyagoo dhulkoogii iibshay iyagoo dadkoogii gumaysi gacan u geliyey iyagoo muxuu ahaayey doorashana ku guuldaraystay iyagoo dadku nacnaceen oo ay nacdalayaan bay taariikhda markaasi kusii gelayaan marka waxaan isleeyahay moogtahay dee waa foolxumo weyn weeye waa ciroolihii muxuu ahaay dhashiisa cunay bay noqonaysaa ubadkiisa kumayaalkaa dhallinyar ee soo baxayaay xoriyad bay doonayaan dhulkoogoo nabada iyo dalkoogoo gobonnimo leh inay ku noolaadaan bay doonayaan oo muxuu ahaa kusii jiraan isaguna oromo marna nasabkoogii buu leeyahay muxuu ahaa waxaan isku nahay muxuu ahaay oroma wax isku nahay marka inuu yidhaahdo inuu gumaysina gacanta u geliyo inuu hayb guurna ku sameeyo yidhaahdo nasabkoogii iyo taariikhdoodii baan bedelayaa yidhaahdo horta waa foolxumo aan soo marin taariikhda ummadda Soomaaliyeed weeye marka horta taasay taariikhdu u qoraysaa oy ku suntan yihiin guuldarana usii dheer tahay ummaduna hadday hadda kasoo noqon waayaan oo isdaba qaban waayaan ay tahay ilaa inta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo islaamku jiro inay muxuu ahaay lagu nacdali doono ayay noqon doonaan waa gunnimo ka weyni runtii ma jirto waayahay oo maasan tahay arintaas dhinacaas aan usoo laabano siyaasadda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya kala fadhigii yaa dhowaan furmay xildhibaano fara badan yaa dhaliilsan sida dowladda hadda ay wax ku wado waxayna sheegeen in arrimihii siyaasadda dalka haddii ay noqon lahayd dibad iyo guda iyo xukuumaddii waxa ay qaban lahayd oo idil madaxweyne xasan isku koobay xukuumaddana ay tahay mid aan shaqadeeda qabsanaynin Victor Cilmi xukuumadda ka mid baad ahayd Xamse xildhibaanadana xubin ka mid baa tahay dowladda sida ay siyaasadda wax ku wado dhaliilaha la jeedinaya ma ku muuqanayaan horta ciddii shaqaynaysa markii shaqo socoto dhaliil waa iska iman kartaa maxaa yeelay ficil baa socda hawl weyn baa socota ajendayaal waaweyn baa muxuu ahaa runtii madaxweyne xasan uu muxuu ahaa runtii uu dhabarka saartay taasoo ah in Soomaaliya oo xor ah Soomaaliya iska difaacday muxuu ahaa argagixisada dagaal baa lagu jiraa iyadoo koroonihii laga soo baxay buu dagaal bilaabay maanta meeshuu sii socdo waad garanaysaa ilaa Jubbaland meesha laga sii baabiinayo ee muxuu lagu sii laynayo magaaladii Muqdisho ay nabadda ku tahay ee muxuu goboladii isku soconayaan waa taariikh muddadii 15kii sano ee lasoo dhaafay aan ina soo marin wey dowladda dagaal bay gashay Al-Shabaab la gashay meelo fara badan oo laga qabsadayna Shabaab laga qabsaday dib baa loogu soo laabtay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta hadii ay yiraahdeen dowladda waxa ay muddadan labada sano iyo bilooyinka ee madaxweyne xasan siyaasad walba laga hadlo dowladdu waxa ay sheegtaa dowladda dagaal bay ku jirtaa wax kale ma qaban karto dalkii oo dhan siyaasadiisa dagaal baa lagu soo koobay dastuurkii qaybo dowladda madaxtooyada u adeegaya faraha la geliyay xildhibaanada iyaga oo ballanqaadyo loo sameynayaa la meel mariyay ballanqaadyadii waa laga baxay dhaliilaha kala duwan wax la iska indhatiri karaa siyaasadu waa wada hadal iyo muxuu ahaayey heshiisyo weey baarlamaanku isagaa si wanaagsan oo qurux badan oo unanimous loo wada jira moogta wada ogola ku ansixiyey marka maalintii la ansixinayay ragga qaarkood waxay lahaayeen wallaahi inaan la ansixinayn oon koorum la helayn oon lasoo gaadhayn oo kitaab marinayeen moogta soo maan kara
كنتن حلبان با مخو هيا عدي و تاريخ دمر كوريس واخ كاستو بلنقاد ها نوقدو سدو سدو دونا بلنقاد انا اوغين مالين مقدس شر اي كو قبتين حلبان 80 كرو ضافيه او شيغه ان ان لا كيني كرين اقلقات هبينكين ان مدحتويه دي هوتيلده كو دوغ لاغلا كلمي او بلنقاديه لو سمي واخ كاستو ها نوقدو حلبان كان قنعسا لاغا باهيا ذس از سياسه دي كم تايم وقت حلبان كا وحلا يبهن هي مشروعا وحكو جيره دنت قرنكا او جيرته ان اد كو قنيس او باهن marka xilibaanka mashruuc qaranka lacag iyo xil iyo dhoolo loogu balan qaaday inuu ansixiyo maxay tahay waxa soo iska been awal weey aanu dadkii ansixiyaan kamid aha somaan garan hal shilin oo lagu bixiyay aba yaraate ma jiro cid lagu siiyay ma jirto asoo helaan oo hayiraadaan xilibaanadaas waxa la siiyaa soo hayiraadaan beentoodu way waxas سومان قر وشيء كله هات اللي جو بحية يدون هبيرات عدنا وحبل السنين سومان قر أساس وعن سحنيين وي وحيابها واسكمل أول واسكش شيء كبر لي وي سومان قر اسم قري اسم وقت وحيابها موقت قاركو اسم قريان ومغل هاين سومان قر مركا وحاس ليه هايون سيداد أود على عيسى جوشن إن موقت هاي لسماء أفر جبتر أو موقت بمحاها كم إذا دستور كي إن حلبا ندو الله بقول إيو دور إيو كونتون more than 2 teriyan ka badan ya sideebay ugu ansixiyeen oo hal diiday iyo hal muxuu ahaay ka aamusay loo waayay this waa bogte waana waxa ku sheegan marka waan tafsiir la geliyo waaye marka waxa la wax qiimo sameeyneysa ay aba yaraatan intaan ogaa intaan ogaa wadix labanaysaas uu guda jiray oo muxuu ugu dhex jiray ma jirto qof wax lagu bixiyo aba yaraatan xilibaano wasiirro wasiir ku xigeen loo balan qaaday ma jirto dadku xilibaano oo dhana waxay leeyihiin damac bay leeyihiin waana kulaha damac bay leeyahay qofku يا سومان قرن هدي هبل كتبوا أنا جا كحجة يا هدو هبل محوها بحو أنا جو أما إيمانا يا كل ميدون بتشوقي ملت ميد كم ميدا حل بنا اللي يرى كونا دينا صادر أكفيري كونا دينا صادر أجر ما جرت وحاس وحاس ولا نمجرا أدي جا بينيني أنا بينيني قدونك قال شعبك حبني سوى حل بنا ذا نيكو أذن يا إن أكمل المي حكومة دي ما تحتوي دينا لو ميرينا يو برلمان كو حور كينا يو hadii mooshin ay keenaan oo xukuumadda in loo yeero golaha wasiirada shaqada baarlamaanka adinka aad u xil saarantiin waa kor joogteynti iyo sharci dejinta ee xisaabtanka midana gudoonka ay ka socon laada midan ku sheego baarlamaanka gudii u leeyahay dawladda xukuumadda in oversight ku sameeyo muxuu kor joogteyn ku sameeyo leeyahay hadii gudii ay moogtay intii soo baqdeen hay'adihii ay warbixin ka keeneen oo leeyd warbixintiina akhriina ya وبرلمانك هاك تشيدينين هدي ليلي وأوحوي لكن قد كستابة سجى أودي سالة إنه هذا الدولة ده صاكر ميره وصبح دين توبحه وصور استو والله صاح حساب تمه وربحين ككانه وربحين تعزدي قلت كتير ومحو هاي دي هذه هي وحكة غلدين وبرلمانك هور كانه وربحين زي برلمانك هاك تشيدي هدي أنا تعزدي جرينه ممكن تسك هذا الأي نقطة وحلين أنت أنا هدي وأنا ريسيرش سميسا وحكى لو جرتي إن لا اسكو قبصدي حلبانه كونفور غلبيد يراهدين وحان ربنا كو خيغين لبات ريزرو سارا ان لا سيو ان اد كو جيرتو مشي كرو كنت مي حلبان او حلبانه كو خيغين كا كوبات هيستا ديرتا وقوي اي كونفور با ايغونو واشيرين ارينتان وا كديديان مكو موقنيسا ان لو باهان يحي كونفور غلبيد حلبانه كاسو غل اما سيكل ان ودغاي ديغلي ميرف لين لا سيو كو خيغين كا لبات ريزرو سارا والله واخ معناه وينو اي سمينيس ما جيرس ان لا سييه ان لا سينين انا موقت انا ما اركو منصب موقت هي سداس وسي لو سي موقت بومبوني او ما اركو رئيس الوزراء ودل كليه اسغا دلك لو دورتي مخو هاي مدحوين هنا ومغعابي اكزيكتيف كحكومه دي اسغا وسريا كو خيغينادو وا وا كاليال بو يهين رئيس الوزراء هي عاونيان اما ها منصب غاركي وتاغن ما سومان غران قولها وزيرده كمدي marka hadii la yiraahdo moqti markuu raisul wasaaru maqan yahay buu marka ku xigeenki jeer gareenaya golaha wasiirada hadii aa moqti ku xigeenkiina maqan yahayna waxa taga muxuu ahaa wasiirka cadaaladda ayaa muxuu ahaa jeer gareeya oo weyn marka hadii la yiraahdo labadooda waxa ku sii xige hebel ama wasiirka cadaaladda ama wasiir kala ayaa noqonaya kii saddexaad siisa labadooda haday u maqan yihiin aw arimaha u sii jeer gareey hadii la yiraahdo meena weyno ku jirtaa ma jiro waa moqti waa wax moqti oo la isku loolamo maaha iyadoon la magacaabino waa raisul wasaare ku ceenkii labaad aan la oran ayuu wasiirka cadaaladdu yahay kii jeer gareynaya laakiin markii la yiraahdo xigeenka hadda ku dhufaagto raisul wasaare xamse waxaa ku xiga raisul wasaare ku xigeenka hadii ku xigeenka mid labaad la sameeyo inkastoo sharciga dastuurka uu ku qoray horeyna ay u jirtaa 12ka wixii ka horeeyay haddana xilibaanada waxa ay sheegeen in
من قام كي يعلس كي أولها كحين ككوبان أبيش أدر هاس أولعي وما أركو تاس أنا موقت هاي منصب كلفتي سابن وأركبه إنه منصب دري إسكوسي محوها ما عد إسكوسي دبر جبي سواهين وحل جرب يموقت هاي اللي بعنا ذا وقيلي موقت دوني وحل نجربه إن أنا نضل كي مقناه رعدينه بس محوها أي قبل الذي وقوي كأنه هدي تعال كي أنا نسيت مدحوينه هو إياه دولة دو هدي شركة بلن قادو إن مدحوينه أنا نقوم كران محوها رزول وزارة أنا نقوم كران سمعن كران مركا إن شقدي وينيد لقى فريس تي ومركا كحيجينون موقتهاي لاسك موقتهاي محوها للازمي أو موقتهاي أي دقة نقطةي وهل كان لشوقه ولا سكو إلى عليه ورتا وحويان ما يلا سي جوي كرما waxa laga rabaa siyaasiinta wqooyi halkan gobolada wqooyi ka soo jeeda ama diro in ama ma diro namba ay u hawl galaan sidii loo keenin lahaa muxuu ahaay gobolada wqooyi loo keenay dal kamidnimadiisana laga shaqeyn lahaa doktor cilmi berri hadii doonan madaxweynana noqon lahaayeen raisul wasaarana noqon lahaayeen afar iyo tobankii markii muxuu ahaay dawladdi xukuumadii saacid la riday muxuu ahaay ay tagtay madaxweynaha waxa loola tagay muxuu ahaa raisul wasaaran dalka karamna dir waxay doontay raisul wasaari doonto sawan gara xilligaas hanku sidaas u ahaa dadkii u ololeynayay baan ahaa xilligaas ya inuu muxuu ahaa ay la helo ogtay gobolada wqooyi dadka soo jeeday si midnimadii loo ilaasho doorkan raisul wasaaraha la siiyo bay ahayd taasan u ololeynayay inaan 10 sano kadib aanan muxuu ahaa una ololeynayay soomaalida gobolada wqooyi maadaan oo bartii taagnaano iskuna haysano in muxuu ahaa ku xigeenkii moogtahay ya isku haysanay dib u dhac bay nagu tahay soomaan gar marka taa in laga mugtay laga gudbo ayaan anigu runtii muxuu ahaa u yahay hamigeyga iyo muxuu ahaa yaa aragtidayda soo gabagabeynaya su'aal midda ka dhalan karta jirta oo ah idinka oo wqooyi ka soo jeeda hadii wqooyiga saad u dhalaysaan oo hoos aad u dhalaynina oo aad wax saxitaanka qayb ka qaadanaynina aad bay u adag tahay la leeyahay in ama ra'iisul wasaare ama madaxtinimo kale la helo kursiga ku xigeen karana waa la isugu yimid soomaaliland halkaas bay kusii jijabaysaa oo soo liisanaag waa baxeen oo awdalna hadday sii socota oo waxa ka dhacaya waa la arkayaa maxaa u talaa xildhibaan adeer egbiri talo waxay u tahay watan kuu sheegayo muxuu ahaay gobolada waqooyi ummad badan baa degan ummada degan hadday wadajir ku iman waayaan oo midow ku iman waayaan waxay noqon doontaa inuu muxuu ahaa cid walba gobolkiisa iyo dhulkiisa u taliso ani markaa waxay saarmay inaan awdal state iyo ka sheekeeyo oo state federaalkii soomaaliyeed ka mid ah inaan muxuu ahaay ka shaqeeyo sidii uu federaalka uga mid ahaan lahaa soomaan garan arrinta moogta waxaan rabaa in qabiilka laga gudbo oo dadku aanay bologya isku qaybin oo la odhan muxuu ahaay bologii direed iyo bologii muxuu ahaay digil iyo aan la odhanin ee ummadda soomaaliyeed ay moogtahay isu diyaariso axzaab inay noqoto xisbi inay noqoto waxaanan taageeraa xisbigii midnimada soo celinaya ee qiimo ku bixinaya soomaan garan ee muxuu ahaa ogol xuquuqda muxuu ahaa dadka wqooyi soomaan garan xisbigaas ee dadka isku hayn kara xisbigaasaan markaas anugu taageeraa idehaasaan taageera e taageeri maayo ee muxuu ahaayey qabiil hebel baatiin iyo qabiil hebel baatiin inta ka horeysana sidii loo gaari lahaa from this year sanadkan laga bilaabo waxaanu hawlgalaa sidii xisbiya dalkan uga dhismi lahaayeen la ysku hadlayn karo ka shaqeeyo midnimada si dimuqraadiyana dalka